كدي مركي قدوم يا حسب جا وضني هو كوبا قايين مال أنت بري أي تجري إيش يسوي سوق صباحان حارونته حسب جا أي دقة مقالة ده هرجيسا عبد الرحمن محمود عيديد سلتلكو وشريت رايد كوكا بتي هرجيسا ورباهين تلا الله اللي يجي أي وحوش جاي إن وحي خسارة أي كي ما دام مظاهرات كاسو كوبا قاي قدوم يا حسب جا وضني ومسؤولية ده ويسوق قاضيو. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد waxaan soo gaadhay fariin ah gudoomiyaha xisbiga wadani ee gudoomiye Cabdiraxmaan inuu ku dhawaaqay in bahi toola taageerayaashiisa mahoodu jeexis soo baxaan anagu qadarin u hayna waxaan leenahay magaalada Kisii waa magaalo ganacsi waa magaalo dahabkeeda iyo lacagteeduba suuq yaalaan waa magaalo populationkeeda iyo ganacsigeedu xoog u socdo uma baahna is soo bax iyo dib cidii doonaysa inay sameeyso muxuu ahaa mudaharaad wada sharci baa jirta oo u marto wixii waxa ka sokeeya anagoo ilaalinayna caasimada iyo amaanka dadka iyo socodka iyo nolosha dadka ee socota ee day by day ee umadeena danyarta ayna qaadi karin waxaan u leenahay wixii waxa ka sokon mara waxa mas'uuliyadeeda qaadaya iyo dhibaatooyinka halka ka dhacda gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan waxaan leenahay gudoomiye ka noqo go'aanka aad ku dhawaaqday hakiisi uma baahna rabshad mana qaadi karto wixii sharciiga ka baxsan wixii mas'uuliyad ka yimaada gudoomiyaha qaadi doona hadba ma tantii assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Hargeysa